أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo wada warkaabiin ma aalan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar goomeel ka furta warkii ugu dambeeyay waa habeenimo xad soo galay socodba xasaasi ay nasoo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah dagaal culus oo ka dhacay magaalada Johor ciidamada booliska iyo kuwa harmacad oo halkaas jufiska dhigay sidoo kale wasiirka amniga Puntland oo qarax culus ka badbaaday aan ku horeeyay warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay iska hor imaad u dhaxeeyay ciidamada ka tirsan kuwa dawladda oo ka dhacay magaalada Johor ee caasimadda oo ah dawlad goboleedka Hirshabeelle dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad iyo kuwa booliska ee magaaladaasi waxaana dhexmaray israsaaseen qasaare dhalisay oo muddo kooban halkaas ka socotay wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa labada dhinac ay ku dhinteen dagaalkaasi waxaana jira dhaawac kale oo ka dhashay iskahorimaadkaasi israsaaseenta ayaa dhacday xilli loo dabaaldegayay xuska munaasabadda 26-ka Juun iyadoo oo cabsi soo wajahday dadkii ka qayb galay xafladdaasi sidoo kale ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee dhalisay dagaalka dhexmaray labada dhinac mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha lamaha amniga xaaladda ayaa maanta degan waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqii goobihii lagu diriray ee magaalada Johor ee xarunta Hirshabeelle inta badan ciidamada dawladda ayaa ku dagaalama gudaha magaalada Johor waxaana ka dhasha qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac si kastaba ciidamada harmacad ayaa halkaasi waxaa loo geeyay sugidda ammaanka maadaama ay Johor ka dhacayso doorashada heer federaal ahi dhinaca kale wasiirka amniga Puntland oo qarax ka badbaaday wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday gaadiid kolonyo oo ay la socdeen wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan taliyaha ciidamada Puntland Yaasin Cumar Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan qarax oo ahaa nooca dhulka lagu aasa ayaa mas-uuliyiintaani lagula beegsaday degmada Qandalla ee maamulka Puntland waxayna wafdiga ku guda jireen kormeer ay ka wadeen deegaanada Balididdin ee degmada Qandalla wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed oo la hadlay idaacadda BBC da qaybta afka Soomaaliga ayaa sheegay in isaga iyo mas-uuliyiintii la socotay ay ka badbaadeen qaraxaasi wuxuu sheegay in qaraxa uu ku dhintay mid ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee la socotay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen sida uu hadalka u dhigay wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay howlgal ula dagaalamaya kooxda Daacish ka wadeen buuraleyda isla markaasina ay u malaynayaan in miinada ay dhulka geliyeen kooxdaasi ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyaddaasi qaraxa lala beegsaday kolonyada ay la socdeen mas-uuliyiintan ka tirsanayd maamulka Puntland buuraleyda gobolka Bari waxaa ku xoogan dagaalyahanna ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab oo halkaasi kula dagaalama ciidamada ammaanka Puntland si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysa Puntland ay qaraxyo ka geystaan ururka Daacish ama Al-Shabaab waxaana lagu yaqaanaa ururka Al-Shabaab in magaalada Muqdisho maalin kasta saacad kasta habeen kasta ay ku duugaan miinooyinka aad u halista badan isla markaasina miinada halkaasi ku qaraxda shacabka iyo gaadiidkaba halkaasi ka agdhow in xasuuq baanay u geystaan dhinaca kale madaxweynaha Puntland oo soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa waxaa wafdiga ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galaya shirka wadatashiga looga hadlaya dardargelinta doorashooyinka kaas oo ay yeelanayaan golaha wadatashiga doorashooyinka dalka uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble horey waxaa magaalada Muqdisho u soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Koonfur Galbeed waxaana sidoo kale saacadaha soo socda la sugayaa madaxweynaha Hirshabeelle oo ku maqan dalkaasi Turkiga shirka ay yeelanayaan mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo howlihii ka qabsoomay tan iyo heshiiskii 27-dii May lagu gaaray magaalada Muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdullahi farmaajo oo shaaciyay inay danaystayaal yihiin siyaasiyiinta Soomaali isla markaasina si xun u garbaashay siyaasiyiinta asiga ka soo horjeeda madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdullahi farmaajo oo xalay khudbad dheer ka jeediyay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa si gaar ah ula hadlay dhalinyarada isagoo u jeediyay dardaaran culus farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in dhalinyarada qaar oo la kulmay ay u sheegeen in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa danaystayaal ah wuxuuna qiray madaxweynuhu inay hadalkaasi uu yahay mid dhab ah isla markaasina ay siyaasiyiinta ka shaqeeya danahooda gaarka ahi iyo sidoo kale danta gurigooda sida uu hadalka u dhigay farmaajo dhalinyaradii ii timid aad ayay noogu fogaadeen waxay dhaheen siyaasiyiinta danaha dadka kama shaqeeyaan ee danahooda iyo midda gurigooda ayay ka shaqeeyaan waxaana idin leeyahay hadalkaasi waa dhab ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waqtigii ka dhacay
sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan sida dhalinyaradii SYL oo kale oo aysan waxba ka sugin siyaasiinta Soomaaliyeed ee danaystayaasha ah. Farmaajo ayaa intaas ku daray in haatan ay socdaan dadaallo isbeddello iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kacdoon xooggan wada si hore loogu sii socdo. Dhalinyarada maanta waxay ku socdaan isbeddel maalinba maalinta ka dambeysa, waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon midnimo doon ah oo xooggan oo ay wadaan dhalinyarada noogu timid waqooyiga, ayuu yiri madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaada Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Hadalkaani kasoo yeeray Farmaajo ayaa u muuqda mid uu ku dhaleecaynayo siyaasiinta isaga kasoo horjeeda ee mucaaradka ahi, maadaama la galay tartan adag oo ku aadan doorashooyinka soo socda, taas oo heshiis culus looga gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta oo asiga ku jiro ku sheegay inay danaystayaal yihiin, uuna caddeeyey asiga laftigiisa in uu danaysta yahay. Dhinaca kale, sidee 26 juun xalay looga dabaaldegay magaalada Muqdisho? Munaasabadda xuska 26 juun ee sanad guurada 61-aad ka soo wareegatay maalinta xurriyadda gobollada waqooyi ayaa xalay lagu qabtay xarunta Filla Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Farmaajo. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka 1-aad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheikh Muday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyaasha ciidamada, qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabaddu, waxaa khudbado xambaarsan sooyaalkii halgankii xurriyadda Soomaaliya ka jeediyey mas-uuliyiin badan, waxgarad abwaano iyo hoballada qaranka waa beri oo suugaan ku cabirayay qiimaha gubannimada, wadaniyadda iyo wadajirka. Farmaajo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xurnimo doonka dalkeena, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku ammaanay doorkoodii gubannimo u dirirka iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ka yimid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweynaha oo hogaaminaya wafdi ka kooban labada gole ee Jubbaland ayaa waxaa garoonka diyaaradda ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galaya shirka ay yeelanayaan mas-uuliyiinta madasha wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka saacadaha soo socda la filayo inay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Galmudug Hirshabeelle iyo Puntland. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.